waxaa maanta xarunta idaacadda city f m ee magaalada jowhar ka dhacay tartanka aqooneedka bisha barakeysan ee ramadaan, waxaana ku tartamay labada kooxood ee kala ah kulmis group iyo alhidaaya group, iyadoona guusha ay raacday alhidaaya group. labada hogaan ee ka kala socotay labada kooxood ee maanta ku tartamaysay xarunta idaacadda city f m waxaana ay ka hadleen dareenkooda ku aadan tartankii maanta ka dhacay xarunta idaacadda city f m. mar labaad iyo mar saddexaad waxaa maanta kale daadiyeyaasha barnaamijka soo diyaariyeyaasha sida ay waqtigii noogu ilaaliyeen anana isla maraanasa aan kaga faa'iidaysan doono fursadeena. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigii iyo saaxiibteyda inaan maanta la tartanno gurubka ligeena ee lumis. waxaan rajeynayaa guul, ayadana waxaan rajeynayaa guul inaan ka fiicno. bismillaah ilaah ayaa maadsi kale allah soo noogolaa inaan halkaa maanta waa maalinteeni saddexaad ee wareegi koowaad aan la tartamayno dhigeena alhidaaya gurub aan isugu xaafadnahay aan iswadan ahaan maanta insha allah geri laba kamaa qoslisay hal qof ayay qoslisaa marka maanta waxaan soo rajeynaynaa guul ayagana guulaan ku rajeynayaa. ugu dambeyn waxaa natiijada ku dhawaaqay guddiga tartan aqooneedka idaacadda city f m. su-aaluhu tartanka maanta aad ayay u adkaayeen, hase ahaatee kooxuhu si wanaagsan ayay uga wada jawaabeen. alhidaaya ayaa xaq u lahay tii koowaad way qaladay, tii labaad way qaladay, tii saddexaad way saxday, tii afraad way qaladay, tii shanaad way qaladay, tii lixaad ayay saxday, afar ayay sidaas ku heshay. kulmislayonis su-aasha kuwood way qaladay, halka faa'idaysay nooga naxsatay, tii labaadee qaladay, tii saddexaadee qaladay, tii afraadee qaladay, tii shanaadee qaladay, tii lixaadee qaladay, aw digrii oo halka faa'idaysa lagu daray ayay sidaasi ku heshay. sidaas darteed waxaa maanta saddexda dhibcood heshay alhidaaya group. waxaan ka codsanayaa dhammaan kooxaha tartamaya in ay keydsadaan dhibcaha si hadhow uusan muran uga imaanin dhibcaha lagu tartamayo. waana idin salaam.